argagixisada al-shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay barakicin ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jamaamay iyo deegaanada hoos yimaado. Dadkani oo u badnaa dad beeraley ayaa waxa dhulkooda ka soo eryay argagixisada al-shabaab, kuwaas oo qaarkoodna ay jirdil u geysteen, waxayna maalinba maalinta ka dambeysay ay dadkani soo gaarayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana maanta deeqdii ugu horreysay oo raashin gaarsiiyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa tilmaamay in had iyo jeer ay garab siin doonaan dadkan oo deegaanadoodu ay ka soo barakiciyeen argagixisada al-shabaab. Runtii maanta hadal uma baahna, hoo ay u baahan tahay. Dadkan waa dadkii lagu tuulooyinka ay deganaayeen ee ilmahoodii kala soo baxay, haddii badar u yeelay iyo haddii dhar u yeelay iyo haddii gogol u taalina ka soo qaxay. Marka haddii alla idmo maanta, waxaa u soo horumaray dowladda oo xilka saaran tahay shacabkeeda. Haddii alla idmana, waxaan rajaynaynaa dadaalka inuu sii socon doono. Haddana waxaa loo soo wadaa wixii ahooy ka dhigan lahaayeen. Maanta gurmadka ugu horreeyay waaye, ilaa maalmaha ay meel ka degaana saasaa loo dadaali doonaa. Haddii ilaahay idhaahda, waxaa dowladda Jubbaland ka go'an intaasoo caruur ah, 600 oo caruur ah hadda halkaas fadhiis geedkaas fadhiisa, oo hadday aan ku soo aragnay dadkan waa u jeedaa dhibaatadooda. Waxaa loo sameeyey keliya in ayaga danahooda gaarka ah iyo maxay ahayd kama naxay arxan, masaakiin ma garanayaan, ehel ma lahan, islaamnimo ma ahan waxay samaynayaan. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii dadkani dib ay ugu celin lahaayeen deegaanadii ay ka soo barakaceen, isla markaasina deegaanadaasi looga xoreyn lahaa argagixisada al-shabaab. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.